howlgalka ku-meelgaarka ee midooda afrika ee soomaaliya admis ayaa sheegay in diyaargarowga dhimista laba kun oo askari marka la gaaro soddanka juun laba kun sadexlabaatan uu marayo heer hordhacah tallaabadan ayaa waafaqsan qaraarka golaha amaanka qaramada midoobay ee u n s c r ee tirsigiis yahay laba kun lix boqollabaatan ysideed iyo laba kun lix boqoliyo todobaatan kaasoo faraya in admis laga dhimo laba kun oo asgari dhammaadka bisha juun ee sanadkaani laguna wareejiyo ammaanka goobihii lagu heshiiyey ciidanka xoogga dalka ee soomaaliyeed wakiilka gaarka ee gudoomiyaha golaha midooga afrika ahna madaxa admis ayaa sheegay in guddi farsamo oo wada jir ah oo ay xubno ka yihiin danayaasha ay ku jiraan dowladda federaalk soomaaliya iyo xafiiska taageerada qaramada midoobe ee soomaaliya iyo admis ay isla garteen kuna heshiiyeen xeryaha furimaha hore ee admis oo lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka soomaaliya ama gebi ahaan ba la xiri doono madaxa admis oo booqasho rasmi a ku tegay xarunta admis ee qeybta shanaad ee magaalada jowhar ayaa sheegay in iyada oo admis ay dhimayso tirada askarta ah ee ku sugan gudaha soomaaliya ay haddana ciidamada ammaanka ee soomaaliya kordhin doonaan tiradooda si ay ula wareegaan goobahay admis ku wareejinayso kusimaha abaanduulaha ciidamada admis oo booqashada shaqo ee magaalada jowhar ku weelinaya madaxa admis ayaa sheegay in awaamiirta howlgalka lasoo saaray isla markaana guddiga farsamada ee isku dhafka ah u qorshaysan şey tahay inay ka soo baxaanba howsha ilaa waktiga kama dambeysta ee soddonka juul laba kun saddexi labaatan kusimo wuxuu carabku ku adkeeyey in dhimisa laba kun u asgariyey admis aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin ammaanka <usimaa> xarumaha muhiimka ee dowladda <usimaa usimaa> <usimaa> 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 iyo xarumaha waaweyn ee dadweynaha haddii ay ciidamada soomaaliya e la wareegaan admis waxay siiwidi doontaa howlgallada qorshaysan ee wadajirka ah iyo kuwa joogtada ah e lagu la ee lagu wiiqayo awoodda al-shabaab ee muqdisho iyo gobolladaba admis waxay sugtaa ammaanka xarumaha dadweynaha marinada muhiimka ee saadka xarumaha muhiimka ee dowladda sida baarlamaanka madaxtooyada dekadaha garoomada diyaaradaha iyo garoomada howlgallada ciidamada waxaa kale oo ay sugtaa amniga holwadanada bini aadannimada marka ay ku howlan yihiinba in ay bulshada <muchas> deegaanada iyo tuulooyinka gaarsiiyaanba deeqaha cuntada iyo sidoo kale agaybada kale ee howlaha gargaarka deg degah